tababarkan oo la ka baraday sidii korlanka qaadan lahaayay aqoonta gabro walbarashada iyo wali baahgeeka seminar lanka furay magaalada Baydhabo aan hukoomada shaqaalaha wasaarada oo iska jiraan gudoonada walbarashada degmooyinka gobolka Bay iyo aan hukoomada kormeeriyasha wasaarada tababarkan oo la ka qabaday hoolka wasaarada walbarashada koonfur galbeed ee magaalada Baydhabo iyo wali ba uu jeedi u sahayay sidii wacyigelin buuxda lan siin lahaayay bulshada iyo gabro oo ku heeri iskuulada walay bana furay tababarka wasiir kuxigeenka wasaaradda walbarashada koonfur galbeed injineer Abdulfatah Maxamed Isaaq Soomaale walay baa kala xuquuqeyb galay qoborka hel dheera dhiniga tacliinta sare seminaarkan oo soo socda dhowr muddo lama maalmood ee walay baa furitaan shay ku hadlay wasiir kuxigeenka wasaaradda walbarashada koonfur galbeed injineer Abdulfatah Maxamed Isaaq Soomaale ugu xuquuqeyb galayalka tababarka kala dardaarmay in iyo ku faa'iideysan muddo uu soo socda aqoon kororsiah si bulshada iyo andersiyan way gelinta walbarashada qiimno ku qaadan fahamka gabro walbarashada iyo anlata hababkii leeyahay tababar lahay sidii leedii gudin lahay intii sarlan qaada tiradaasi gaarbay walbarahay ka gaar ahaan gabdhaha intaas ka saartay saas oo kale meel hegeen ee tababarkan uu safay leeyahay faa'iido sida waxyaabaha iska tababaraha inay ku mid ah samooyinka yaani wal oo shaqada xariir leh shaqadaasi tii marka may nagaas ee capacity building ee soo biyaa shaqaalaha wasaaradda qaar ku mid ah tababar badan la qabadaha laakiin qayb ku mid ah oo qosay gaar ahaan walbarashada gabdho marka merejene dadka hadda training ku faa'iideysanahay intii si dhab ah walaal aan sheegahay ku faa'iideysan walaal iyo intu ku faa'iideysan iyo ka dabaqan macnaha in the real life experience yani si all in kurdi tiradan oo hadda una dareemahay intii aad yarta balanta walbarashada ee nidi digi sidiisiga ugdiin gabdho kaalmiyo ku qaadan may tusaalani kulana imtixaanaad inaha mari darajadii ku sheenay iyo heerarkii ku marahayaan may muujiyaa marka dadaalka wasaaradda iyo wada in oo dhinaca gabdhaha yoona door soo qaadan waana dadaal far badan muujiyaan waalidiintii iyo shacabkii ama mas'uuliyiintii maamulayaashii iskuulada iyo saas oo kale kama hadsan laakiin wasaaradda marwal may ka dadaalaysa sidii in garab shirmulahayti waxbarashada gabdhaha waana lan dhiiri gelin lahay walwalbay uu unbaahanyin iyo duruuf walba iyo haysad si lan xalli lahay yaa ka shaqeeyaan haddii ilaahay er marka maadaama aysan degmooyinka gaar ahaane hadba aysan traininkana ka qabada aysan mas-uul ku ekin may codsadaane intii walaaga intiisan ku faa'iideysataan si rasmi ah lanka dabaqa shaqada caadiga aysan maalintii ku wadaasan marka maxamed ali joogo oo maaragnay kaliya wasaaradda si maaragnay ka filan meerajee yani walaa ugu sharcahay wal aqoon ka dhisimo ama walaa ugu casharka siin barahay marka may codsadaana intiisan sifeyn ugu faa'iideysataan inaan aragna macnaha wal oo khiyaali ah oo maalinta la intana ka sharaxay la ka shaqeeyay inaan aragna cilmi ku qaadatan waana shaqadeedna ka dabaqdan si oo bulshada lan faa'iideey isiina shaqadeen iyo hoolka oo wadaagidda bulshada hay korlanka gaada intaa sare jeen sidoo soo kale may training kan ka qabto doona degmada xudur gobolka bukool oo lan qabto doona gudoomiyaha gobolka iyo degmada iyo kormeeraha marka may rajay intii yoona sidoo kale lan faa'iideey doona waxyaabihii dhinaca lagu fadaayay intii la baran doona yoona bulshadii in ka adeegan waana ee dad fahamsan annaga dan waxyaabaha iyo bulshada siyaasada si maaragnay rasmi aan fuliyaan marka ed iyo dadan maantin kulanka ma aragnay miska koytan oo isin taw barahay tababarkan in fuliyo darajay inta si fayl leh faa'iido si hadii la yareeyo maasi Ibrahim Xasan Ali warbaahinta koonfur galbeed Baydhabo.